madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada qabta ee xarunta gobolka Karkaar isagoo safar dhanka luugta kaga soo baxay subaxnimadii saaka magaalada Boosaaso. Madaxweynaha iyo wafdi oo hoggaaminaya ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiirro ayaa soo gaaray magaalada qabta waxaana halkaas ku soo dhaweeyay maamulka gobolka kan degmada Laamaha Abniga iyo qaar ka mid ah bulshada degmada. Madaxweyne Cabdiweli ayaa markuu soo gaaray magaalada wuxuu xariga ka jiray mashaariic horumarineed laga hirgeliyay degmada magaalada Qardho. Madaxweynaha ayaa kormeer indho idheena ku soo maray hospitaalka guud ee magaalada Qardho halkaas oo ay ka socotay dhismo cusub oo lagu horumarinayo cusbitaalka. Intaasi kadib waxaa gudaha madaxtooyada Qardho kula hadlay saxaafadda guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Deere iyo kan gobolka Cabdulaahi Maxamed Barre Caato, iyagoona ku soo dhaweeyay madaxweynaha gudaha magaalada Qardho ugana warbixiyay xaaladaha degmada iyo tan gobolka iyo mashaariicda horumarineed ee ka socota. Booqasho nagu yimaado madaxweynaha oo runtii aan sugaynay inuu nagu yahay magaalada Qardho, madaxweyne ku soo dhawo magaalada Qardho. Runtii magaalada Qardho xilli jilaal oo soo maray haddeerna xoogaa xoogaa ka tahay, laakiin roob booliisii loogu talagalay ma aha. Waxaa la isoran karaa 30% ayaa magaalada Qardhona waaxigeeda roob ka heshay. Intii kale waaba baraabi badan baa weli aan fiirgelin. Insha allah waxaan rajaynaynaa in ilaahay inoo soo ilaahay mada khayr qaba inoo keeno insha allah, iyaguna waa inoo bulshami doonaan. Xagga amniga waa fiican alxamdulilah, aro wixii ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga fiican wadanka waa ilaah baa amin. Madana madaxweyne, waxaa farxad aan la koobi karin oo ah maanta inaad nagala soo qayb gasho xarig darkan aada soo samaysay ee wadooyinka iyo booqashada cusbitaalka guud ee Qardho aada soo booqatay. Booqashada rasmiga waa noogu timid, insha allah si aad u indha indhayso ama u aragto xoogaaga ugu noqoto xaaladda gobolka iyo wixii horumar ah iyo haddii rabidmay nolosha ay bulshadu ku nooshahay intaba. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba madana madaxweyne kaaga mahad celinaynaa. Gobolku boqolkiiba boqol waa nabdoon yahay, wax dhibaato ah haddeer oo ka jira ma jiraan. Roobku waa googoos oo meelo badan baan roob qaban, laakiin xoolahu meel abaar ah iyo gabagabadii. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka mahad celiyay soo dhaweyntii deeraneed ee loo sameeyey. Waa ku faraxsanahay magaalada runtii, markastoo imaadana waxaa ii muuqda tallaabo horumar hore loo sii qaaday, ama jidad ha noqoto ama leerar ha noqoto ama horumarinta yacni ka socoto oo dhanka arrimaha bulshadu, hadda isbitaalka aan soo marno shaqada fiican ka socoto. Dabcan dadaal gobolku muujiyey iyo dowladduba iyo shacabka reer Qardho iyo reer Karkaar ayay horumarkaasi ku yimid. waxaan rajeynayaa in hore loo sii ambaqaado, hore loo sii wado. Magaaladani waa magaalo muhiim ah, xarunta dhaqanka Puntland weeye. Waxaan rabnaa in ay horumarto, dhaqaalaheedu uu kobco, kaabayaashada dhaqaalaha horumaraan. Waxaan rabaa magaalada hadda sidii hore loo degay si ka duwan in loo dego. Cabdiraxmaan Bulxan Xuseen, Star TV, magaalada Qardho.